أبوان محمد آذان دعر أيا سيدو فيه ويهو شاقي وحايد دلي صوّد الشاقين يين مددار إيغو رواية بدن صوّد متلي أنا سيدي دي كنت كيبا نحمر تغي إيضو مركا إذا عدى أي شاقي سوء أي تهي خابلي وغور ريين انتي وغور ريسي مركا وحالي لذا هو يدا فنكا اي كونفور بهد هل كي كوكو ريسي شمس أبكر قدود أو يرد برد ود متي مركا إلا بريغا إلا هادا دريس آد بانو سنو قاني ولي بددك وانو سقد وين waxa markii dambe aan wada nimid tiyaatar koon ka wada shaqeynay dalays waxay ahayd shakhsiyad aad iyo aad qiimo u leh oo kibirka naceb oo kala sareynta naceb oo qabyaalada naceb ayay ah danka kale abwaan xasan ganay abwaan muuse cali faruur umar xasan roorayo abwaan siciid xadi iyo sidoo kale afayaanka abwaanada maxamed xasan cali waji iyo siciid oo ah gudoomiyaha kumeel gaarka ee xarunta dhaqanka hargeysa ayaa taasi taala mid uu diray allah uu naxariistay qadiija abdullahi oo ku magac dheeray dalays way naga dhimatay way naga wada dhimatay allah uu naxariisto waxa weeyo waa qod ka dhacay fanka waa wax ka gooday allah uu naxariisto leena allah uu naxariisto intay ka baxdana ilaahay samiriyay malaysiya leena iyo baad fanka oo dhan waxay ahayd ilintii uu horeysay ee radio muqdisho codkeedu ka baxay oo heesaysa hooyada fanka dhinacaasay ahayd waxay qof abaabusho fanka oo isu keenta anigu intaan ka qiimeyna waxay ahayd weliba bilingual oo laba af bay tiqiinayadu oo afafka soomaada ku hadashaa bay dhabo way ku dhalatay oo way ku korto marka afka mayda way tiqiinay kan kalena dee way u dhalatay way ka soo jeeday maxaa tirida lada calool wanaagsan oo aad dadka waxba qarsada ahayn waxay ahayd ruux daacada oo ilaahay ka baq oo cibaadaysataa oo ilaahay ku xidhan anigu iyo qoontaan u iqiinay intaas may dhaafsiisanayn abdillaahi dalays allahu naxariiste waxay ka mid ahayd dadkii uguna horreeyey hormoodka u ahaa tiirarkii u adkaa ee kaalinta ee arrinta aan sheegay kaalinta weyn ka qaatay maanta dee aakhira jirtaa fanaanad qaali ah oo aad iyo aad u qaali ah oo xagga fanka ku fiican ayay ahayd fanaanad marka fanaaniinta marka ay mushkiladii la soo kulanto hormoodka u doodaya ayay ka mid ahayd waxay ahayd fanaanad weyn oo xagga koonfurta fanaanadii ugu horreysay ba ahayd ee idaacad ka heesta anigoo iskuulka la foole dhigan jiray la foole beri aan dhigan jiray ayaan idaacadda imiiman jiray waxay ahayd qof aad maarata bulsho u ah oo dadka la kaftanta oo qalad aan aqoonin oo dadka soo dhaweysa bay ahayd waxay ahayd naag allah u naxariistay aad u furfuran bay ahayd oo aad u furfuran oo aad u fanka xagga mathilaadda iyo xagga heesahaba aad ugu fiican bay sagal mustafa xasanuur v o a hargeysa